بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك السوء الجوكتا صوماليا وحالي اللي في النمو عشان دبيش قده ومرح ذو إني يا سيسو واي هاي صوماليا وحالي دور نمك السوء إيساء ويدو مشتك السوء إيساء إنها شسي واي ولا شي لدى لطي إذا عبد الله فرماجي إيقابنه وقباء محاس كيسا سينا معالم وحب السوء مينو صوبتا ليه ميني وحاوي قضبا عوال إذن هيا لو حاكم ده رئيس الوزراء فرماجو قير لاوي او دوينك مقصر لو حريعا ودتكنا افر الله انكو ردي رئيس الوزراء اتو بيو كالدري اما سراكيشي تيغريغا يو جروبكي لشقيني من السراوي اي دسلا حيوكي كاقاضي ما هاد إيرين قارة أو كسة أطوها بغلاس جروب يدرين الصوماليات أو فيسبوك كسولياي كوحدي نب ويا هاي واحد كلو كم إذا عاوز شيكوين كأذن هاي حيسها بدن وسيرك جناسيك محمد عبد حير مالية ينيك ما مولها كأحد يقدم مقدوش اللي هو مجاب أحمد عبد الله سمو أو سميست الشركة ضو أما أجلسيال قارة شكرا لك ريب ما هذا علمتك وصوت تعاون انا يريد سهل قنتي فشل كما حمى عبد الله فرماجو نيكي وقوق بيالا دبنا مريحانك ايا حقيقي عاون انو سن اهين فرماجو نين اوقال ما انو مدحوين نغضو رئيس الوساري يسر وحا ويري سديلا سردالك وحوك الدق واي هبر قدري ابقى الكو فيسبوك عايتمين واعيك موقال كاسال لين داوت سينيا شركة دا إزجاسين تصمت الأدق الإنترنت كأما فابريك أوبتيكا ولا قبل من واحد بلا جبلان جولس أي اللوجو حري جبلان يقلمود يو كفرك البلد ولا سوية حالته إركاسة مريسة ما ملقى ولا ذي فرما جوا كرتيجين هبغ لي صار ما أنا كفيريو ما أنا كفيريو ملاح انا كفيريو هابق لاي صوي وحاكم بالله يا نيك وسيك غناحسيكا دولو دفرماجو ام حكومة دفرماجو إلى محمد عبد الحير ماري يو نيك ما مروها كاه دي كده اللي جي اللي هذا أحمد عبد الله يسمو باش قال جعلوا له شيء إن ما تقعنا الله بضو ما هالشيء سجل هالشيء كسم حد يجي يروح حد يجي يروح يدهن وإن جودهان شد كذا بلها هوية تك قاعد تقول له شيء دي كده كحماشو سبديجا أو بريتو أما أحد جودهان لا الله شغلة كقبطان ما تقعنا دي كده كدبنا ولا هالشيء أفر أجنسي وحصص ميستي وسير ماري لا بقى أجنسي وحصص ميستي سمو سنين تشغب بالعبيان كنت نرضي ساريان يسر راحو و 1 minute 1 key ده أصحاب بغلس جروب يهلا فين كده ما علاقة بكرة مركا على حالك اللي سمو سمو نيكا اللي رادو أحمد عبد الله سمو من باقة موضة وها مانتر وحو لستيب قريها اوغو بادن ايه ديقمده ديقمويك واجري هولم ماركا وحي اسنين تكدن بايا شكدوه دي ايا شغب بالله بايا جنسياشو دي كنتان ليه سو ساريا قيانوني كلا سمينا وحكمي دا كنتان ليه سو ساريا عشور دمس با لو سمينيا لعجر با لغو عشوريا كدبنا شكدها لو سو ساري ايا لعج بادن لغا قاضيا ماركا اجنسيال بيس نسارة سميستي اونا رسول ساريه فرماجو نقول له حس على غيره أي وحول مطق أنا كل عبت مقدشو والدين كان له حرد كأفر مهر الملا مرة ما أرك قف كاستبعاء أفر لا أنا كل عظيم مركا ما أنت أنا نك غضب دي إلا يقول استوى ومجي كعضوك الشعبنا ومطق وكمر غاتك عي غضب دي هيك هي سنة ما أنت واب بتاعي وحول يري بس كأك يصير في فيسبوك إذا كان الله وكم الدولة ديت كأهزيلة تكسر هوي هابق الله يسوء وكاسا أسوء أفكر شري أنا ممدهن أفكر أفكر شري وكاس
وعدون دونتان كوفران وفيسبوك وحقران إلى عدك هدلو إيران تلكين وحياي تلك صومالي مرحن بجولة وكوي سيدي لباسن سنو تلك الدمية هدقين سننا ومغلي سأصومها وحاوي إلهي حقي بيك أهاتي إساقا أول له وحاوي إلهي كمسة بالدينة baashu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd waxa ilaahay mahadis kale ilaahay ba mahadis kale inaan martaqa ka soo bilaabno to zero mal ay sidii maalmood oo madaxweyne ee farmaajo inaan tan arkay beentiisa aan ka diray oo ka banaabaxay oo noqday qofkii ugu horeeyay ee farmaajo mucaarada waxa ilaahay mahadis in maanta la wada mucaaraday magaciisa meel martaqana maanta laga sheegi karo inuu soo jiro ninkii mariixaan ugu qabyaaladda badnaa beesha mariixaan ninkii beesha mariixaan ugu qabyaaladda badnaa ee aan amleeyay waga dhaca aha ee habeen maale farmaajo farmaajo san wadaa aswaan xulle intu fiiriye oo akii wixii loo doqon yahay ayuu saan yiri saan wii saan asuusiyan dabcan madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar lagu wareeriyay maxamed abdullahi farmaajo iyo lixdii bilood uu joogay marka madaxweyne sheekh shariif ayaa wuxuu yiri farmaajo waa laydiin keenay ee maydnaan aqoonina waxaa kale uu yiri farmaajo wuxuu ku shaqaynayaa siyaasad loosoo dhisay macnaha madaxweynaha amar buu qaadanayay amar buu fulinayay runtii maalintaas uma garaabin sheekh shariif ba waxaan lahaa nin karti leh micno leh ayuu rabaa inuu hoos u dhigo laakiinse maanta markaan arkay waxaan dareemayaa farmaajo inuu ku fican yahay runtii madaxweynaha soomaaliya in amar la siiyo oo la yirahdo farmaajo waxaan qabo ase ra-iisul wasaare oo kale waa perfect man laakiinse madaxweyne ismalihi waa ku fiican yahay sababtuna waxa weeye madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu hogaanka dalka keliya uusan ku magacaawnayn inuu siyaasaddii iyo taladii iyo amarka waa isagu leeyahay sida hadda muuqata amarka waxaa iska leh fahad yaasiin iyo ninka la yiraahdo xasan cali kayre marka farmaajo wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo ra-iisul wasaare runtii shaqaale qabanaya la qaban lahaa runtii alaya xaal waa kaasaa gaala mariyaxaane hodhodhodho sooti iska allo waa la soo daadanayaa habaqlayso ninkii ugu dambeeyey waa kaa ninkii ugu qabyaaladda badnaana waa kaa waxa weeye qof kasta oo mataqaana islahaa farmaajaani fiicana wuxuu markaati ka noqday inuu farmaajo qofkii raba ahayn inuu ahaa nin la adeedinayo oo laleeyay waxaa soo qabo oo saas ku fiican laakiin waxba aan qaba karin marka wariya dhammaantii waxa weeye baashu libintii guusha waanu laacnay waana guulaysanay waxa weeye habeen iyo maalin waxaan u mahad celinayaa caaw history kaday waa muddaan kusoo jirnay dagaalka guulaan ka gaarnay guulaan ka gaarnay waxa weeye shacabka soomaaliyeed ayaan tusinay si geesinimo leh qofka uu yahay farmaajo iyo kuwa la shaqeeyaahi inay beenaalayaal yihiin waxaynu kasoo bilownay waddooyinnaba lama xiri doono baabuurkan gadaal ka gelayaa gurigii duma dowladdaa dhisayso qofkii qirax soo sheega lacag baa la siinayaa warka noocaas aha waxa weeye dilka dhacaya ee lagu beegsanay dad gaara waa la socotaa walaalayaal dilka dhacaya ee lagu beegsanaya dad gaara waa la socotaan cabdiqaadir booska boose soo wacyo boos iyo boojayna calaya xaal waxa weeye waxa weeye calaya xaal waxaynu xaqiiqsanay inaynu guusha laacnay caawa historika waa habeen taariikhiya waxaynu xaqiiqsanay booshaye lifean ku jira waa fiicana dad kale kuma maqlayaa lifea ku jirta waa kula socdaa lifekaaga hadda soo gala soo afuray haye arkay saasaa kuusoo wacay haye anigaana kusoo wacay waan kusoo wacay bulshada soomaaliyeed horta waxaa la rabaa inaan ku kala qaadno laba arin oo aan bayaan kusoo saara cawada waxa waaye soomaali in muddo soddon sane dagaal iyo qabiil iyo isdil iyo muran ku jirto mogta waaye anaga waxaa u baahannaa marka hogaamiyaal ama hogaamiye bulshada u sheegi kara
in xilligan ugu jiro xilli xun oo siyaasadda dalka ay meel xun gaartay diyaarna u ah hoggaamiyahaasi inuu Soomaaliya ku soo celin karo wadadii guusha ma baahnin hoggaamiye dhahaya aniga wadadii guusha haysanaa nabad iyo nolol la joognaa dadka ciyaar u maleeya ama asiga qalbi caruur inuu isku yahay qalbi caruur inuu yahay markuu hadlay anigoo ah ra-iisul wasaarihii federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay yaa ku haysta kursiga ra-iisul wasaare inuu yahay iyo inuu horta wuxuu aniga ra-iisul wasaare iima ahee wasaare aanu waxa ii ah ninka qirsan in ummadda Soomaaliya dhiban tahay kursiga ra-iisul wasaarnimada uu halkan ugu soo fariistana rabaa inuu dadka ka samata bixiyo dhibaatada hadda ay ku jiraan ma ra-iisul wasaare fiir hadda waxaan rabay qodobkan usoo laaban doonaahe nimankan nabad iyo nolol la baxa nabar ay naxdin u naqaan anaga ummadda Soomaaliya waxaa halkan baaq uga jeedinayaa horena waa u sheegay adna halkan dadka ku daawanaya waxa u sheegayaa wallaahi billaahi tallaahi xaqa inuu ama adduun adoo jooga ha lagugu ciqaabo haddaa xaq yeeshid ama adduunka ha lagugu ciqaabo ama aakar ha lagugu ciqaabo dadka qabiilka ku taageersan wallaahi waxa u sheegayaa hadalkiina inuu yahay jeesjees markaa nabad iyo nolol soo qortaa igama ah in arrin mucaarad ahay oo daahir cali suu mucaarada naqadka kala hadlooyo ujeedku saas ma aha waxba waqtigaas aga dhumin saas laakiin soomaalinimo iyo islaamnimo waxaan kugu sheegaa haddii walaalka inta la dilo ama aabbaha la dilo ee video lasoo duubo nabad iyo nolol ma dhihis mardan laakiin inta soomaali kan inta la dilo nabad iyo nolol aad dhihisid waa hadal jeesjees ah ilaahiina waxma ilaawo adduunka in lagaaga jeebo iyo in aakhira lagaaga jeebo labadaas midaa mutaysan doontaa wiil soomaaliyeed iyo wiilal soomaaliyeed iyo aabbayaal soomaaliyeed inta la dilay video laga duubta aad facebook kusoo qorta nabad iyo nolol ma ii sharaxi kartaa waxay nabad iyo nolol tahay waa jeesjees waatan qof oo ramadaanka la dilaaba nabad iyo nolol ah ma in wiilasha soomaaliyeed video inta laga duubay dadkooda iyagoo dhafoorada ka duleelo ayaa nabad iyo nolol u taqaanaa ma waxaa ku dayta qeyro iyo farmaajo oo dadka ku jeesjeesayo oo horal doorasho electionna ku jiraan u maleysaa waxaa kaloo jirta shacabka soomaaliyeed maanta in muqdisho dadka joogaan dadka qurbaha joogay ku qabiilka farmaajo iyo qeyro lama hadlayo waxaan kala hadlaa dadka xamar joogay ayagaba dhibanaya xaqiiqdan hadda intaa hadlooyo oo dareemi kara waxaa ka hadlooyo feer inta 70 qofood la dilo oo si mission inta dagaalo ku dhinteen kama hadlayo mission video laga duubo waa 70 qofood oo odagii ugu dambeeyey maalin samatoonka nabadoonka ahaa la dilay inta 70 qofood ramadaanka 20 cisho lagu dilo in marka almukarami keliya wadadaas ay dowlad ka taliso 17 degmo in halka wado marka almukarama ay ka taliso in 70 qofood la dilo in lagu kor jeesjeeso in dadka isqabsada ama dhaxal haas ku qabsadaan ama muran kale haas ku qabsadaan ama diyo kale haas ku qabsadaan tooratooro aadaan in wasiiradii soomaaliya xildhibaanadii laga qaada cashuur baad ah tooratoorona cashuurtu dhiibaan in shaqaalaha dowladda cashuur tooratooro geeyaan haddaad nabad iyo nolol u taqaano waxaataa qabyaaladiista xun anse dowladdan waa taageeri lahaa hadday qiran lahaayeen dhibkan kana fikiri lahaayeen sida looga samata bixi lahaa dhibaatadan iyo mucjisadan haddii laakiin iyagiina ay taagan yihiin nabad iyo nololaan nahay oo maka almukarama keligeed nabad nolol tahay labada qabiil ay ka dhasheen qeyro iyo farmaajona ku taageersan yihiin in nimankan ay saxsan yihiin adduun iyo aakhiro ilaahay jeesjeeska iyo dadka lagu jeesjeesay dhiiggooda la daadinayo aakhiray adduun mid ilaahay wadi kaga jeebi doonaa taasaan sheegaa eragii farmaajona waxaa leeyahay ama khudbad jeediya ama baynaba ka dhac ama jabuuti ka dhac inta dadka soomaaliyeed inta waxgaradka nool yahay ama facebook waxgaradka joog waxgaradka kuwa oo geedaha hostel jooga bisma waxgaradka facebook ay joogaan twitter ay joogaan geedaha hostel waa fadhiya meelo badan ay joogaan waxgaradka intay joogaan farmaajo ama media xir oo lacag sii idaacadihii localka ahaa anaga halkaanaan ka sheegaynaa in dalka uu ku jiro marxaladii ugu xumeed abid soo marta soomaaliya daar waa maasan tahay waayahay idan cabdaa farmaajo kusalaamaysaa idin waa soo gelinayaa idin farmaajaan idin soo gelinayaa waxa weeye waxaad ogtihiin inay jireen kuwa caadaqaatayaal oo laaluush ku shaqeeya oo farmaajo iyo gurubkooda nabar iyo naxdin ee khiyaano qaran u shaqeeya waxa weeye walaalayaal halkan dheer baa lasoo galay caawa habeen taariikhii hondooni inaa mahadceliyo kuwa soo halgamay mataqaanaa kooxdaasi waa laga suuriyey baraha bulshada nacamleeyaashii 1 iyo 2 ka haray beydkoodii hawada laga saaray brofeeladoodii hawada laga saaray kuwii kale hunguri ku shaqeeyahay lacagtii laga goostay tiro yar baa soo hartay oo 1 iyo 2 iyo 3 waxa weeye halkaas dheer baa lasoo galay waxa weeye kooxdii mataqaanaa nabar iyo naxdin ee khiyaano qaran adduunyada waa ku ceeboobeen waxaa laydinka doonayaa halkanka maanta noo haray waxa weeye hadda kadib waxaan bilaabaynaa
مقالو وربحينو تحرقه او متقانا في انجريسيا ايينو بلابينا وربحينو جوكتاها هبين كستو ايان صو سالينا وربحين ايه واحا سميدونا الهي كمس مديدة ايميلة ايه واحا قردنا سفاردها دان ايه باشا عالم كي ايه كستو قسي سكو بحا قرسان كهيدها كل يا الله دريا واحا لسميه قدي هبين كستو ابلي سميدونا وربحينا دا انجليش ايه الوفا في الدونا براها بلشدة جوجل وول نيوز كالجل دونا halkanku halkaas oo hadda maraya inta badan ku soo guulaysanay shacabka Soomaalida waa tusnay in ay san farmaajiyo ku xisa dawlad ahayn in ay qiyaano qaran yihiin in ay dawladda muqsanoodeen in ay haddana kadib soo yaraadeen in ay marayaan dawladda wadada Makkah al Mukarrama ha halkaas inay ku soo aruureen in ay amni ku fashilmeen dhaqaale ku fashilmeen in ay soo celiyeen qabyaaladii kulli ma taqaana waa ku guulaysanay siyaasoy tahay aniga waxa qofki lix maalmo sideed maalmo gudahood ku mucaarad farmaajo ee arkay inuu yahay nin been loo waxba aan gelin inuu yahay nin liita ah kadib waxaanu soo aragnay dhacdooyin fara badan oo alaabo dhacay dad la dilay waxaanu aragnay in farmaajihii laga sugaayay madaxweynenimada uu walaashii la dhatay ku hooyo ku aabaha oo yiri hala caayo oo yiri waa waanta halayda waa alkuusta halayda waa dhilla halayda wax kasta oo xun lagu sheegay waa walaashii hooyo dhashay kaasi kama sugayno dowladnimo ka sugumayno ninka walaashii gabadhu qabay heshiisiin waayay walaashii hala caay lacag ku bixiyay dowladnimo ka sugumayno waxa weeye ninka walaashii hala caayo ma taqaana lacag ku bixinaya ka dib heshiisiin ka sugumayno waxa weeye nimanku waa fashilmeen ilaahay waxa ma hadii saacaawina habeen taariikh joogno inuu habeen weyn ilaahay nagu simay habeenkaasoo ah in shacabka Soomaaliyeed caawo macalkumi qabiil ku difaaci jiray ay caynaya farmaajo qofku yahay ay aqoonsadeen waxaan rabaa inaan kow u mahadceliyo idil maxamed abdullahi farmaajo madhowqad kasoo geli doono ee gabadhii ugu horeysay ee halgankan barakeysan ee kooxda qiyaano qaran tooshul wuli finaay ee bilowday iyadoo aan qabiil eegin iyadoo dhihin waa walaalkay inay xilli adag la bilowday qadkaas soo geli doona madhow shaal ugu mahad celiya caawo taa waxa weeye waa la jar walaalayaal caawo ma ahan xasaasi kale ma aha waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u kala qaadayaa gaar ahaan dadkii dhalinyaradii Soomaalidu waa qabiil qof kasto Soomaaliye qabiil wey qabiil buu dhashay qabiilku muxuu ma qabyaalada xun waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Beelweynta Hawiye dhalinyarada ee Gugundhabe gaal jecel samow ilaahay kuma sima jir dhalinyarada Shiqaaleed dhalinyarada Habar Gidir dhalinyarada Ismaan dhalinyarada Murusada Barkeed sida Habar Maxamed iyo Habar Idinle oo runtii garab weyn siiyay waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ilaahay kuma sima diiday waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Beelweynta Absame dhalinyarada Dhulbahante dhalinyarada Leelkase dhalinyarada Warsangeli Daarood Warsan Star dhalinyarada mataqaana ilaahay Ortoble dhalinyarada Girikombe dhalinyarada waxaan u mahad celinayaa Girikombe dhalinyarada waxaan u mahad celinayaa Faqashini oo iyaguna ama taqaan nimel Habar Gidir oo aad u halgamay waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Habar Awal iyo dhalinyarada Garxajis iyo dhalinyarada Carab ee Beeshi Isaaq waxaan u mahadcelinayaa gudubiirsho dhammaan waxaan u mahadcelinayaa Beelweynta Ciise Madoobe ee waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kuma sima diiday dirta koofureed oo aan qof ka harin hawiyo mataqaana adu waxa laga yaabaa in yaro Habar Ceena inay iga hortin laakiin inta kale safka dagaalka ila soo galeen waana ku mahadsan yihiin waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kuma sima diiday beelaha digil iyo milifle oo haaraale ahaa idil farmaajo ka soo wacday WhatsApp-ka laakiin kanaanka waa ayaa waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada beesha Mariyaxaan gaar ahaan mataqaana ilaahay kumis inkastoo Mariyaxaan oo dhanba ay matalayso idil Cabdulla Farmaajo haddana dadkii la halgamay ee ila soo gala markii damaqadiyada Soomaalinimada waxaa ka mid ah beelaha Wagadhac iyo Eldheer iyo Celi iyo Reex Xuseen ee Xuseen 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 ma qasas oo igraha la dhaqan magaca ayaa dagaalka sis Bareera ila soo galay markii ugu dambeysay waxaan mahad celinayaa beesha Majeerteen oo iyaduna saacadihii ugu dambeysay xaqiiqsatay inay meesha dowladnimo ool oo ila soo gashay waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin halganku dashiish laha kaalin weyn bay mudka ka qaateen waxa weeye waxaan ogaaday Soomaalidu dad u fiican yihiin oo yaqaanaan qadiyadda waxaanu joognaa guul wajiga labaad ee dagaalka dagaalkeennu wax badma ahane afkeenu ka hadlaynaa ayaa bilaabay doona haday xabad tagtana dadka inaan ku xurayno ku qasbanahay la tuubi maayo waxaanu joognaa xilligii aynu gudi lahayn gudaha Soomaaliya waxaanu sheegay wixii bishtu ay ka dambeeyay inaan gudaha Soomaaliya u wareegayo tagayo oo aan meel yar gelin soor iyo xaliyado aan ka dhigan doono fariisin marka koowaad intaas shacabka u sheegaya marka
waaway waan guuleysanay waa ka guuleysanay cadawga waa ka guuleysanay kooxdii way fashilmeen ee ilaahay kuma sabadiida madaxweynihii hore Soomaaliya Xasiiq Maxamuudna gudaha galaya Sheikh Shariifna gudaha joogaa rag kale oo ma taqaana jiro oo soo halgamayna dhamaantood wixii ka dambeeyay bishan gudaha galayaan waxa ka dhacay shirweynihii OLF oo asagana ka qayb gali doona haddii Ilaahay dhaado oo aan ka mid noqon doono xubnaha golaha dhexe ee gudiga fulintii ma taqaana la ii garto waxa way halgankaar waa guuleysanaya adag waa la guuleysanaya ila maxaa Cabdulla Farmaajo ka ku jirto il soo dhawow waa soo wada wada waxay leeyahay ma la fiicno daair cala soo gamaarii digaysanay waxaan ku sheegayaa daahir cala soo horta aad iyo aad baan ugu xumahay anagu Soomaali hadaan nahay meel kasta joogno waxaan markasta ku aaminnaa dalkeena inay nabad iyo wanaag noogu dhalato ama nabad ay dalkeena shacabiyadeena ay ku haysato laakiin aad iyo aad baan ugu xumahay dalkii waxaa qabsaday rag cala wadaaga oo ah magasayaala dalkii iyo dadkii shacabkiina xaquuqa haya dalkiina iibsanaya deena ku haya seelna ku haya gobollada dariskeena wadamada dariskeena ninkasta fagaada dhacaya wadankeena bacaadkii baa idin siinaynaa walaalaheen daasiin hadday noqoto kenya hadday noqoto ethoobiya shacabyadii soomaaliyeednay xaquuqa hayaan ay si gaara loo xaquuqay shacabyada shacabyadana haddii la xaquuqo soomaaliya meel kasta waxaad ku ogaataan inaad cadowgiisi khabro oo cadowgiisi qubaysaan oo qubaydood gashaana inaad halis tihiin waana ka xumahay aad iyo aad dadka la laynahayo sida gaar loo laynahayo wejiga loo duubanayo kamerada loogu xirinahayo qofkii oo la dilahayana laga duubayo arrintaasna waxaa ku dhawaaqay ama shir u qabtay arkintii soomaaliyeed iyo ciidamadii soomaaliyeed uu shir ugu qabtay khayr buufle uu yiri maxay ahaydeen sagaashinkii beri aad soo dhaafteen aada soo kulanin ayaa waxaan rabaa sagaashinka soo socda inaad kudantaan owli aad kasoo tagteen nini howlahaas waxaa u dhiyay sagaashinkii beri hore idin xasuusan hadda sagaashan gibdii baan ku jirnaa qubadiisina waad maqashaan u malaynaya marka uu kacanaana dhacay yarka ugu anjabaya waryaanoo reesal wasaare abaad saas u hadasha qoodisaa u lelitay baa waryaa ka bax meesha ninkii ku hogaaminaya aad iyo dhikal anoo reesal wasaare anoo re waxaaba dhahay dadka anagu faafaaba nagu socdaba reesal wasaare anoo ah reesal wasaare anaa waa yaabanahay waa waxaan cajiib waxa weeye taasaan kaa dhex galayaa islaan hadday gabarnimo ku gaarto lixdan sano iyadoo weligeed la guursan hadday nin hesho gabar kastoo ninkaas salaanta waxay u qabtaa in mataqaan ninkeeda ay rabto marka waa iska qaylihe haddii mataqaan lagu helada anoo ninkii hebel anagoo naagtii hebel uu qabay ah marka waxa weeye ninkaan weligii asagay reebkiisu reesu wasaare ma noqon dalkaana wax kama noqon marka waa markii ugu horreysa saasaa keenaysa holosoo heshay daas waa kireere direktoraada anagoo reer wasaare anoo reesal wasaare halka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa ama aan taaniyad uga dirayaa madaxweynaha Jabuuti oo loo aaday ugu aaday khayr Tuufle inuu dalkeena ku seelgareeyo uu yiraahdo wixii macdanaya wixii maxay ahayde wadanka dhaqaalaha ama macdanaha raba inaad dhexgalno Ismaaciil Cumar Geelina ugu jawaabay anigu Soomaaliya wax dhaqaale iyo wax macdana iyo wax aan ka rabay ma jirto waa dalkaygii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo garabkeena taagan oo aabihii Soomaaliya ah oo aana rabin dalka Soomaaliya boobkeeda ama la boobahayo ama boobinta dalalka shisheeye ama dalalka dariska loogu boobahayo aana diyaar u ahayn aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aabihii Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle nin walaalkeena inuu yahay dalka Soomaaliya inuu ka mid yahay aad baan ugu mahadcelinayaa sida Ethiopia iyo Kenya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa maasantahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalka hooyada iyo aabbaha ay dhaleen in uu yidhaahdo walaashay ha la caayo lacag ku bixiyo siduu qalbigaagu soo noqday wallaahi anigu qalbigayga aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalo badan daahir cala soo waa duug ka dhicin baa ka dhacday wiil ila dhashay aniga aabbahay hooyaday dhaleen oo aniga carruur hooyo naas hooyo wada guuray aabbahay Cabdullaahi Farmaajadiigiisa dhacaad maanta kama filanayo inuu lacaday ugu bixiyo facebooka dad inugu qaylo u yidhahda caaya walaashay dhilayaa jarkutay adhaa alfuristadaa uu in soo faydiyo waa muxujisada adduunka soomaali
maxay ahayd inay la yaaban tahay ay soo weligeed ka dhicin waxyaalo badanna waa la arkaa dijoosaas waxaa daliliidiina nin dan oo shalayta been intuu shacabkii soomaali u sheegay ee kutub jaamaca ee u maray ee shacbiyadii inta aamintay ee u soo baxday ee mas-uuliyaddii gacanta laga saaray dalban ee maantana uu noqdo inuu noqdo wiil uhuuri ah oo kaniisad galo kaniisad bil rabada iyadoo tahay uu galo kaniisad in la yidhaahdo madaxweyne kursiga madaxweyne waxaasoo daaba wiil uhuuri uu leeyahay inuu yahayba marka anagu ka yaabana naga leeyahay kaniisadna waa ku galnayba bil rabada iyadoo tahay kursiga maray ku saliisiya marka waxa weye daahir cali sogo dhigahaasoo adduunka ma dhicin dad islaanaa nahay bil rabadaanaa ku jirnaa bil khayraa ku jirnaa maxaa kaniisadna geliyey maxaa inaan noqono wiil uhuuri waxaa noo keenay doqonnimo doqonnimada ninkaa ku dhashay waalan baa keentay magaca taariikhda soomaaliya oo lagu qoray in nin soomaali aho muslim madaxweyne soomaaliya ka uu kaniisad galo oo lagu qoslo kenyaanka ay ku qoslaan marku hadlaba kasta oo nimankaa nabar iyo naxdin kooxdaas lacagta ku bixin jirtay waa la xiray kuwii aan lacagta la sii jirin oo meelaha iyagana balowd ahaan u ahayn shaquur maade iyo calas soo taqaanay oo reconfers leedeen af kasta social media naar waxa ma jirin lacagna la siiyo waa kala doqbilow fiiriya jabkiisuu sheeganayaa in dagaalka looga adkaaday ayuu qarinayaa afkiisa dhahaan uu usoo dagaalamay iyo bal kaleto oo anigu aanan arrinta aad u aaminsanin laakiin madaxweyne ka yahay waxaa dhisay nin dowladda federaalka kumeelgaarka markaa ka tirsanaa oo wasiirka gaarsaandhigga hanjaria horta qiiq baa dhici doona qiiqaana somalilan waxay ku bixinaysaa maala too much bullaanna way kiciya qabiilkaasika wiyaa dabadiina lo somtin maskaxdaada ay u baahan tahay inay qaato la gaarsiiyey doqbilow samaroon iyo ciise beesha caalamka iyo qadiyadii mabda noqotona nin calanka buluuga amisan bana hawiyow sumadaka jaalle hawiyow nagu dhiig baydan naga dhexeeyo jaalle hawiyow hadda kuwa shalay ka shakinay lokalka oho kalo dhan waa wada xaraaqaysaan looradan hadda u dirnay waxa markay soo dhammaato programka uu soo dhammaado adeer cadeemaheediiy saxdeeda imaanaysa maasha allah marka waxba taas kusii tegi maayo intaana intaan kasii hadlaynaa nala caburin maayo soo dhamaada si geeya bejiska kale geeyo meelaha geynaysan geeya aad iyo aad maasha allah aad iyo aad waan idiin salaamaya ramadaan kariim toddobankii dambeete bisha ramadaan baa lagu jiraa anigi wiilkayga yarka u kaa xaggii saaran ma dhiga ninkan mogti ninkan ma dhigo sababto ah raasmiga hadda u sameynaya waxaa rabaa dalka soomaaliya inuu xuquuqdaan rabaa aabahay soomaaliya u dagaalami jir mogto aab calanka soomaaliya waalidir soomaaliya u dagaalami jir mogto masha allah soo dhawaada sii gudbiya aad iyo aad inta laga baranayo waanaan idinku celceliyaa sheergareeya oo sii gudbiya maasha allah
صاحبنا اللي كلتنا وسلام يا من المغرب عبد السلام جنتلمان بوندري everybody اصحابنا وسلام يا وانا اسكت القادن ان رالي النقطة انا قوى السواد كي عبار بان سوجفي قوى السنوان في ذي مركا دي ملاي هذا هو حقوير وان اسكت القادن ان وانا سلقرين وحبا وحنا قادم ميسو بوندري ان وحاويا وحوشي سوسكوتا هذيان عبد السلام نوشي سوسكوتا وان دولدنا ودفاعنا een waan soo noqonnaa insha Allah duulayna waan barayna dadku wana baran doonaan kulba ilaa annaga weeyaan wax hal jir annagu aniga dubbulo annaga halleena mu still talk waan si aad leedahay insha Allah ee aadiyad marka bil ramadaan baa lagu jiraa waxba inaan dambi badan iga tag maro laakiin xaaladdu siyaasadeed iyo geeska Afrika ee masha Allah beej kan like saara ee like saar follow gare شي شير غريس شي قدبي كعمها كدال مقرس هذه ان هبق لس جروب يقولون كان جيغانتو ويتو شدين قام بكو غاري بيكوز اوف اتكر ما هيستان موت والله بين ما من اتكر وهل لي قالوا وشعب كهذا تقبله وكلت ان واتكر وي والله موت وشو غريا كونفدنس شو قبا وحا هو ربا انو شيغو ايو شيغيا وشو كان سويا معنى كالسوريدة وصرف كهاتة كوربا يديش يجر مكتب ماشا وحصرف كوفرنس شيل له وصوشل ميلا كالعش غير مكتب هادية كوفرنس شيلة سوحاوية وانا كالسوريس وخبت حريها وانا هالي كرتيد وانا بقولي كنت بهادي داونا شماشا وكل سوريد بقولي كنت كنا بداوريا هذا الشدوية مكتب هادية ما شاء الله مركا ايقو عد كرما حنوكي وقرسيني حسويني يام هغير ضدفتي لعقتي وكنا ماتي بيت والبوح وكحريا العقو الله هادي هادو تربضن مركا لما لا كان عبدكم الله بالله الله ماذا كلا نواي يكدق يا دليرتا جروب كيجي أنا ليه حتى كنا قد غابيون شير غري كويت هذه دقيش فيديو يرك لايف كان سوق لان لايف فيديو ده من السوق اللي مرة سوقتها فيديو جيرا هل فيديو هو بابلر جيم كل السوق هذا يدي شيء هذا قرعني موت فيديو ير انت انا توبي قد قلن هبا انه لغير راي خصنا وواقع رسنين وحنا الريال تبه يدموت والله بالله وحنا الريال تبه ابو هابي باثدي تو يو هابي باقا تغينا ابو وانا نذكر انه وانا سيشك سنة ماشي ان فيديو وير اما فيلا سومالي كسو بحو اما كسو بحو ايشيك الله مستعاني بابولار كتولد سومالي ام وحتره والقادة دي ام سي اني قلت اقدر وابح يا وكار ديسغريس نا داس وكسو وحوك جل فيديو قاعد دع على سيسانة ولا ديسغريس نا دا حلقو ديسغريس نا ويبسات دع ويبسات كاس اسكرت فيديو قاعد حسكرت دولة دا اسكرت انهو قير جبان قير جبان يا ارد دولة دا ند قير جبان من قلت معنا وقير سنة السؤال دا سؤال قاعد حد ارقا ساق حد المكتب فيديو قاعد مدحوينها انه يكار ليا اركي انه مدونة محي عبد الله فرماجو ام رئيس الوزراء حسن علي خير وكان لايك فيديو دعوه داولو غرينيا دعوه سيف غرينيا دعوه سوق اللي روح يقسم بالسوق اللي موت كسل لي هاي مال رئيس الوزراء حسن علي خير اسوس على فيري فيديو غره دي قلام كوبركس اعوذ بالله من الشيطان حبر ليسو حبر ليسو واوي دقبلو يا هذا فرت بيت كقصر ولا لحري ميريك ولا لحري فيكر ولا لحري محيه بالكا قلم ولا لحري بالكا يا قلم ولا لحري بروفيلو ولا لحري بخ ماكست ولا لحري لحري نمكي هدا ما تقانا منجلي اصلا ما فهمتين وحا وحا سميني ويقولي شهاب قليس جروب وحا ليا نولادا وحا ليا نولادا وحاوي وحينو قلنا تاريق اينو قلنا رمتي بين الشيء ما تاريق اينو قلنا نكستو بشي دويت الله هذا كوحد وعليلي او بيت بملي او فيسبوك يا مشقين لعكت بحق قوسينا ولا هبل هو لعكت بحق قوسينا مايا ظاهر عرسو او مينتي ناس بقولوا قفا بحبك ليس جروب اللي كانت كاتها واحد جرب تيرين مركا وعوي هلقن باس سعودي هلقن كي مركا لا دغاله ماينا لا ولا كوحيس هي قولوا با غوليسني مركا انو انت سميكنا وا سميني وانو غوليسني وحاي وحاي كو بشارينيا وحاي كو بشارينيا laba nimba dhiman labadaas waa baxya anay isheegay haa
خلاص ما بحيا صبت واحد واحد سمهنا ودن الى حق يسال ما تقنا عن عن سمهنا اجلنا كربنا حصرنا كربنا وحا ان سمهنا دن يا ها من حلو مالك تنبذان مدح يدنو لا سولا مالك تنبذان فيلسفة انا اكو شيئا بيرت انجلينا وح اصمي كلام مالي لو يريد انجليسا شغلنا لوضو وح اصمي كلام مالي وحيابه اصمي لن قرأت كلام مالي وقب سنة ها وحاوي بلوس كان كريبوت غريني هاي لها كريبوت غريني تدخو كبين شيئا دورها لقد ما يسوي المسكينة او يرى صغير هلا بس لسيد احسن اجير وسوق لي وليه مركا يرى اساسي وكا يجير صغير وكجيه جيسي مركا قد يدي اسمار بطيها سيكا شفهو ليه عن وطو لك وحاي الشيئا وحوين باس بدلي وحوين با متقانا عد اختيهين إن ما أنت دالك ما أنت سوشيال ميديا إنه قارئ إنه على على جبتك على على إخلاو أنه يجيب منه وحيقول عريا والله وبالله وطلاه إن أنا غف بن آدم يبسكر ليك شيل أدوك ولا عقبض نايو إم يبسكر ولي نيم يبسنا إسكنا وحنا كلك شكرين سواح جرماء والله وبالله وطلاه إن اللي يبيهين وحين أودك على من قديت يجوب النمو وأنا كقول سنينا أنا الصوماليات سواء هل كنت أو حلي هاي هدوه رمضان نوفر مو هول با نو بلابنا يسوع مال بسوي تجينا طلع جيس كأفريق كويالو أيا سوي تجينا أنا قاعد تجدينا عسومات دي وحين أن منطقة أنا مش أمري سين يجهو يكينو حين أيو هل كاسا نوفر ما أيو شر مال والب منطقة أنا قبل ذلك أنا وحنفرنا حفيسيو هول حيوجنا سقطة هدار معرفة صعفة دي مال بنيجينا gobolni ma dagaalayna Ethiopia Ethiopia laga baqay jiray muddo Ethiopia way dhamaatay Ethiopia filinkeed waa gubtay waxa way Ethiopia Ilaahay kuma samadiide habashidu hormadi waa la siiday amxaaladi waa la siiday maxabiista hoggaamiyashadu waa la siiday xuquuqdoodu way heleen maanta waxa arkaysan in cad sabaa laga caynay cadiilay waxa arkaysan xurriyadda soo socoto waxa arkaysan kuma Soomaalidu ba cabsi lagu sii wada waana ka daba tageyna wax cabsi wax walwala male وحابسي وحول ولا ملك ما حابست إنه وهرينا تجبنا هنا حرية بهلا يعني جبر لك كفصلا وحاول لك أرمي له كفصلا راح معروف كفصلا كفصلا ما لازم حاجة بنا لك إجني يا الله كفصلا يا وعينا كهرنا هذا كفصلا ما لك طيب وحين السوق ابن وجوني لحنا لكن قد يد جود إلا ما تبتاعك الصومال اللي ماذا وإنا وهل كنا وإن جبنا الصوماليات أشرف كل في وطع عالمك وحياة كيري وحياة كيري اللي يرى الصوماليات كين كتو اللي يرى كين كتو الدون كأكس واحد لقى بقى يوادنا اللي يرى بقول كتوات أنا كنا ذلك أكيس حرية ذاك جتو اللي يرى كينتي أما هؤلاء التالي وحوي وأكتي هنا نقول كهذا إيشي كنا يا قولي كنا متقنا إجعانت إيشي كنا يا إسولي سرق وأكتي هنا جحري جو سوماليا هنولاتو هيزرعو هبغليسو هوش الحصة عطو لمن كان هالصو أفجر حنيها إلهنا آمنة حنيه إننا كاشرة وقعدنا وحكستو أكو فكرتو أو آمنتو يا مر وأكو فشل مكرتا مر لبعض أكو فشل مكرتا مر سدح أكو فشل مكرتا لكن فشل كاس كقول معنى هذا ما أهان إنا تكون نيجبتو وإنا هل كان كسي ميستا إلا ما أقد يدس أد آمن سنتا أود متا يا قف وحكا قاد كالمالي حدي إنا وكجر نهال كان كأيو قد يدنا هجرنا ومقع الصومالي إلا اللي إنه عدالة فلاي إنه أنا بين الشيغي يا أنا هذا موسبيحي يا عبدولي قاس ضد أهم موسبيحي يا إحيقا لكن مرهو علي دان كمري سنكا قبصانية مرهو وأنا إحنا ضد كيسدينا وبين لوءه ومعنققة مرهو علي عدالة درسنا كي قبقلو عبدولي على الجرام حي عبدولي حوال دريا عبدولي على كي يجو ستا عبدولي متقانا مقعيا وذاقنا دقانا وذاقنا إلهي كم استمدير وحو دفاعي هذا الله يقدرني هو أنا وياه والبطاريقية اللي يجي داهر المهانتة ما قاعد أسيب لي جريم بقولي ويرجن يدرك داهر المهانتة ولي ويرجن المهانتة أنا أيوه هو أركي سعر غني في حقتك ما رح جرى كغراء هبين كركع الشيء أنا ولا كسر وصلت أنا قد يد قاتم أسكت الجنة إيش السي أسك أجري حتى قاتم أسك أي ما فهم ده قد يد ده حق الله أما حق الله أما إلهي قيد كان وفجيو إلهي غيرك هنا وافجيو إلهي صانك يوم صلاته نجا أقبله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وغنى عذاب النار
اللهم صل على سيدنا محمد إله وذا أود أود أكشرنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.